dalkii oo dhan waxaa ka socda farmaajo ii geeyay wax la yiraahdo waxaa soo dhacay ii kaada haddi anaga waxaa soo dhacay ii kaada haddi fesa liiga imaad maqan shacabka soomaaliyeed war waxaa wariyaan ugu waan dhin shacabka soomaaliyeed war waxaa soo dhalinyaradii social media-di meel walba waxaa la doortay marka kan nin la yiraahdo farmaajo waa dee koonfurtan ka hadlaya kowdhe hididiilo waxaa dhalinyarada u muuqataa war amayba tahay tii la sugayay yaa ama uu yahay waxaas roobkaas soo unkuday kii soomaaliya oo dhan deeqi lahaa sida u aragtaa adugu horta wa protest vote buu helay maogtay oo niman la dhacay oo dhul iyo cidba laga dhacay iyo ku xume isku xume ayaa horta keentay waa garta laakiin waa nin badweyn ku jira waa nin foreigner horta nimankaan uu ka sheegaya bahkaasi dibaddu ka yimi goofku goofkiisii maaha xoomada ayaalba meesha goofku goofkiisii maaha maxaad ka wadaa fayse magaalada maguuso xukume muqdisho maanta waa muqdisho soomaali madaxweyne mahe muqdisho weliba lagu ilaaliyaa wey dee muqdishona kuma haysa garaas su support ma haysto challenge badan u horyaala ciidama shisheeya dhex yaala dhalinyarta deegaanamaysa hortaala qabaalkii waaweynaaba horyaala ee meesha madaxweynenimada doonaya dee u qaataba define right inay keli weyn madaxweyne noqonayaan markaa ninkan oo kale waa jug soo dhacday e maga ilaahay ha u sahlo ilahay aan u duceyna allahusahlaa inuu ilaahay u fudaydiyo anagoo gacan baan ku siinaa insha allah aad iyo aad magaalada Hargeysa waxaa ku xiran inkastoo nidaam iyo sharci waddanka yaallo Soomaaliland waxaa ku xiran nin aada loo jecel yahay horey Soomaaliland dad badana ku xiran inkastoo jiraan oo la yiraahda Samadoon waa Cabdimaalik Muuse Coldoon ninkii reer Burco ee maatada gargaari jiray ee u naxariisan jiray ee kala guri jiray Soomaaliland maxay ninkaa ku xirtay ninkaa waxa ku xirtay anigu horta ninka ma aqaano baalahana ma gala waseedada iyo hadwaakamale ma garteen ninku wuxuu la yidhi ma samafal buu dadku caawin jiray intuu xamir tegay ayuu dee farmaasi usoo haysaa layidhi ninku ma haysay ma usoo haray anugu ninka farmaasi iyo nin soomaali u haysaa inuu hiis waaya waa traitor anugu haddaan maba soo daayin kuwan waa jilicsan britis u daynaya anugu maba soo daayin ninka anaga godkii lagu dilay kasoo heyso ammaan kasoo tiriyey halkii lanagu burburiyey lanagu baabiyey anugu ku sheegaya midxun xamar tago nagu soo noqday ilaa aan toogano horta joogi maayaan laakiin maalin bay noqon doontaa ninka soomaaliya taga intaanan heshiinin inaanu iskala sibkal bixin qofka taga ee kasoo noqda in gudmado lagu rida kuna waa jilicsan yihin marka anaga ninka intuu tegay layidhi farmaajo u heesay ya waa ku haya ilaahay ugu soo gaasi laakiin faysal nin xuquuqda dadka waan xuquuqma jir xaq xuquuqda ma jirta halkaaba ninkii lagu ISIS lagu hal waa la xidha ingiriiska ISIS ninkii lagu hal anaga saas waa ISIS oo kale ninka anaga Soomaaliland isku tago farmaajo amaanaya carabkan aan jirana runtan kuu sheegaya waa bilad damiire weye aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay kaasina wuxuu ahaa Faysal Cali Waraabe oo waa sidii aan hore idinkugu sheegay waxa uu aaminsan yahay ama la gaban ama ka xanaaq ama soo dhoweey ama isku fikir ahaada aad baad u mahadsantihiin Faysal guulayso gudoomiye.